سلام الله عليكم، سلام الله عليكم. عاد باندي سلامية طلو ميالا مغلا طلو عيد مكو جرتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صفي قرع سودو وندو هي من وندو هرت أنا كا إنترنت كي يقفلوا بكو دعان ملاين يا عاوة لما لقالي وعلت سيرة شرت حق وعلت فرصة مال ورنش حق إنترنت علت فرصة ما علت فرصة ما يهش يعني كا إن وانسلام يا دبينها كتير أقول كان سودو هذا واندين سلام يا ندمان تين برنامج كعاوة هل كان نسكوكو نمي وحوها إن برور ديق وحن عاوة فردنا واتف ومارك سي يجو ساسو كلا أهو بدن ويجران ودد بدن أو حدقاء إنقا بحي وان دي سودو وين إنا دمانتين آد بان دين سلام إنا ددك سومالي دو إن وادد إهلو دينا وادد سوغان يهنا وأدد محان كودا هذا إن إلى هاي يكون من نستي أبواني مو ولو قياسه بقول كي باللحدن إن يهين أبوانين إن أبوانين تابضن إنه وحي نوسه هالشيء إن محان كودا هذا تاريخ ديني أي إنه قصنتو أي سوغانتو أي إنه قصنتو وعد ساد أكتهين بأفكا صومالي تاريخ ذا وحالكا كينا يمانتي نسو قرسية وسوغان يهان كصوماليات أم بها قبيو أم بها هيسو نحرستي شنو الله كورابيو ان ابو انا فكري ان غودن بو نغه بخي ادي غنا سيغار ايا وحن كوله هي انو هورتا سمري يبان واي ادي غابتي غاب وها ددك واد اوغ دويت ان جميل سو دوو ولالو اني غدين عيغي وشقين واي لكن وها كوسو قبن دونتا ايدل با كوسو قبن دونتا ان شاء الله انو مركان كبخو ان برنامج كان عاود دد بدن با كجرا او ما عرفتي كهدلي دونا جميله مدنمو aya ka hadli doonta kaltuun ba ka hadli doonta and of course idil barxad maxaan ku dhahda waa yadu waa xidhiidhiyaha waxaan maleynayaa safiir dhankeeda inuu ka go'ay waa soo qaban doonaa mar labaad iyo mar waliba waxaad leeyahay walaalaha soomaaliyeed meel walba dunida caladeeda ka joogta soo dhawaada safiir ma ku jirtaa هاون كجرا وحقاو يرجع ما شاء الله إن واحد احترام كجود إن شاء الله سرية سينيا إن ولا شيء ما كوي صفي قرح عيد إن سونا فنانين قرن والد نقالية رقية مربعة إن عضل كان يقول كدو كبوبي ولا شيء يعني إذا إن شاء الله أنا ودي لتشوفها حاجة ضمن بين كل إن شاء الله صفي زود هو قالي أنا واندو هاي هو نو واندو هاي محان كده هذا ساها إذا البشر اكتيد بدن واحد دقاي نقدر نسي حريستي جن الله كورابيو جدود عرو وذو جيدين قبل دي وحي هاي دوجو ريسي هستا راديو هرجيسة كهستا دين عكلي وحي كتير أنا ماني صفي حق يا دخل أنت لا تكوي إن شاء الله وحرجين يعني نوصل نقد دوتو and مر ولا بيا مركز تبع حد لا وعلى صومالي يسود وهذا and مل وبتشوك تانا الله يدك عافية and أدبان يعني يود عين إن قفكو أنت واحد ما تعوضني الله بعوض له واحد أعوضنا and عرنا كرنا ما تودعه and قفني تنو قبل جورا ما نور كرنا عمل كيسنا ما نقول كرنا قفكي عمل كيسنا كزتجيا
إلهي وحن لهي رحمت رحمتها وعوين إيه نمعوين كيسا إيه جنوين كيسا إنو إلهي كورابيو كمناك النار تلغو حرييي كمناكو إلهي هوس كيسا عرصدا كمناكو إلهي كسو دوويو جندا عور العين تا إنو إلهي كي يلا عبواني تغاليقا إن والد قالية والد قيمة بدن مرنا عبتيغي مرنا في أبوان قرن أبوان كي أفكا أبوان كي تلمانتا أبوان كي توسنتا أفقرية عبد أحمد سعيد ديري عفقرية بيشان دو قليو سيدو كلمة عن صفية ويبحضي وان سوعلني إن شاء الله سيدو كلمة عن دعيني يا سيدو كلمة فنانين تيقرن إيكا بعد هالكن سيدو ما مدليس قدو زعروة إن أحمد قازالي سوردو صفية هون وخات كاير بحبها يرال نقو aha may una wanda waxay aha warun digaas waa weyn ba baxay siday ba sheegtay ba idil in qadiija abdullahi dalays idilay allah u naxariisto anu waxana dadkii ugu dambeeyay intii caafimaad ka qabtay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay la kulmay october ayaa waxa la nagu casumay museumka soomaalida minneapolis marka hotel baan waxaan ku deganeyn shan qof baan hotel ku deganeyn aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan qol kala sheer gareeyo waxa la nacsumay aniga nicma joker barstimol axmed rasta hotel baan deganay anigu laakiin iyadaan la deganaa dhowrkii habeenayn meesha joognay soomaalidu waxay tiraa nimad saacad ku baran sanad kuma baratid waxay ahayd weligay iyallahay qof waa dadka waaberi dadka kale way ka qalbi wanaagsan yihiin walaalo fanaaniintii hore waa dad ehel ah oo aada isku jecel haddaad arki lahayd minutka ay kulmeen iyada iyo hibe maxamed iyo cadar axmed kaahin waan duubay waan kuusoo diri doonaa wallaahu billaahi waad ooyneysaa say maaragtay ay iskugu burureen qadiija cabdilaahi dalays waqtigeedii baa helay oo afkoors dee saacadda mana awasho mana aakhirto laakiin anu waxaan aaminsanahay inay u dhimatay dultabiyo waxay ahayd qof aad mar walba uga sheekeynaysa waddankii mar walba xamar intii radeen joognay waxay ka sheekeynaysay nabaddii xamar say ahayd xamar say u egayd xamar smicnaha say u hilowday ay waddankii ugu hilowday allah u naxariisto gududu carwo anu lama kulmin laakiin taariikhdeedaan maqlay iyadana qabriga allah u waasiciyo maxamed alghazali isaguna naxariistii janna allaha ka waraabiyo maaragtay usbuucaasuu la dhintay afquriye oo ah abwaanka ugu dambeeyey oon usbuucan oo dhan xaaladiisa dadka aan la socodsiinaynay waxaanu leenahay isagana naxariistii janno allaha ka waraabiyo awlaadiisii iyo ubad xaaskiisi iyo faamiligiisina waxaanu leenahay iyo adiga idilo abtiga ahaaba waxaan leenahay samri iyo iban soomaalidu waxay tiraa gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa idile qofku markuu dhinto baa lasoo yaaca oo maaragtay ay soomaalidu o dhan baroorataa oo beerka la iska tumaa intaa uu maaragtay caafimaadka qabo amba intaa uu jirin yahay uu silicsan yahayna soomaalidu warumale badan oo maanta waxaa jira staris ahaa oo maanta xanuunsanaya oo aada u tabcaana baa jira oo cabdi tahaliil kamid yahay baaraleex kamid yahay ummadda soomaaliyeed waxaan odhan lahaa dadkaasi waxa weeyaan idinkaa u ehela inaad ka warhaysiin waa inaad ka warhaysaan caafimaadkooda qofnaba maalintiisa la baajin maayo qofna xanuunka laga qaadi maayo qofna saacad inagu ugu dari mayno dembi hadday galeen la qaybsan mayno laakiin waxa inagu waajib ah inaynu haddii ay waddankii ku hadheen oo maanta waddankeennina uu dhul colaado iyo dhibaatooyin ay ku ragaadsadeen ay tahay wixii financial ah inaynu la qaybsanno kii dhakhtar u baahan dhakhtarka geyno kii dawo u baahan ka bixinno kii hoy u baahan aan guri u kirayno micnaha waynu badannahe waa inaynu dadkeenna artiiska amba culimo ha noqoto amba cuqaal ha noqoto amba maaragtay fanaaniin ha noqoto amba abwaaniin ha noqoto siiba fanaaniinta walaalo waa la yasaayo waxaa laga dhigaa qofku hadduuba fanaan yahay inuu soomaalida kale inuu ka baxsan yahay baa laga dhigaa waa la fogeynayaa marka dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay fanaaniintu haddayna jirin af soomaaligaba saacaddan idinma soo gaadhay inay fanaaniinta u heliya waxaan ku dhiilaa walaalo aniga iga saar waxaad soo qabataa dadkii liiska iigu jiray muune maxamed cabdillaahi soo qabo waataa way ku jirtaa way soo qortay anigumarka waa inaan isbedelo yawno muna anigi ma jirtaan manani qoraal
qoraalka fiiro mana waxa ka codsanayaa inay soo qorto salaam calaykum ama ereysi aan soo qabto ayuhuno insha allah waan kusoo noqon doonaa kolbo qofkii abwaan luqmaan baa isaguna ku jira jamiila midnima ku jirta kaltuun iyaga qof janiska si marka insha allah marka iyagu ka baxaan anna waan kusoo laaban doonaa hadii la haydhaahdo insha allah hadda kaltuun maan soo qaban kadibna muna waa inay soo qorto si aan usoo qabto hadda muna waxaan ka codsanayaa inaad ii soo qorto halka asalaamu calaykum because anigu ma jirtid baan malaynayaa abwaan luqmaan baa maasha allah inala jooga sidoo kale kaltuun baa joogta dad aniga social media iyo lifeka iga aftaasan baa jooga barnaamijkana safiiqa batabay ahayd safiiqadkeeda yara xun xoogaa kolay anigu qosol maaha sorry kolay anigu lifeka waa laygaga fiican yahay mana soo galay inta badan marmarayo mataqaanaayay jiraan sidan oo kale caawa tacsiya aanu waalidka khaaliga ee baxay ugu tacsiyadaynayno rag iyo dumarba leh baada ka baxay abwaaniin iyo fanaaniin bale marka kaltuun maan soo qabanayaa iminka insha allah iyada ayaa xilkayga la sii wareegi doonta xaggii safiya ka galaysa insha allah kaltuun ayuu reeri qaali xaggaa igu soo qarhaa inaad si kale ay sheegisa safiyana waxaan rajaynaya inay soo warto iyaduna magaceega wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin mandeeq dhammaanba waxaan soo dhaweynayaa walaalaha qaaliga ah ee lifekanka qeyb galay ama ku jira qolka soo dhawaada kaltuun ayaa labaadi goobaya weli khadiira cabdiraxmaan dheere aad baanuna kuu salaamayaa rahiima dhammaantiin anoon hal qof iyo laba qof tilmaamaynin aad baan idiin salaamayaa okay kaltuun waan jeclaan lahaa lifekan ad igala wareegta qaali laakiin bal waan kusoo qabanay hadda السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كلتون أو لينك هاجي من لوري لكن هي قبص ودو إذا الباين لينك هاجي مانت لوري تحوم ولا خير باكو ترى مانت الدقارب أي نوت على أو تعسي أي نوت على يو دت وحن تعسين نجرب حي أبوان أنتي نجرب حي يو متغناي دت كني هالدور كني نجرب حي ayaynu maanta tacsiyadeynaynay waa la wada dhimanayaa runtii taasaa inoo wada dambeynaysa adduunyada waa ayaamo oo waa lagu kala horeynayaa qofna garantii lama siinin qofna lama odhanin adduunyada baad ku waaraysaa hase ahaatee dee waa lasii kala horeynayaa marka idile iyagu way naga sii horreeyeen ilaahay qabrkooda mataqaana waasaxa uga dhigo ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ilaahay kitaabkooda gacanta midig mataqaanaaya ha ka siiyo ayaynu leenahay maanta iyagu ducuun bay maanta inaga mudayeen inaynu u ducayno iyo iyo dee hadday ehelaya qaraabo lahaayeen ama deyn lagu lahaa laga caawiyo marka kolley ehelada iyo qaraabadiina kolley way ogyihiin haddii deyn lagu lahaa in laga bixiyo wa very important wax aad muhiim in laga bixiyo oo la caawiyo in mataqaanaay loo duceeyo waa important ummadda soomaaliyeed oo dhan mar walba aad joogto inuu duceyso waa very important weeyaan ducada mataqaanaay ha kala masuuginina haddaa caawin weydeen dee mataqaanaay ku caawiya ducada ilan ducadu idinkuma taagna lacag idinkuma taagne runtii haddaa saddex qulwalo akhridaan u akhridaan mataqaanaay qur-aanka u akhridaan u yar fadhiisataan maalintiio ummaddiina intii baxday ee dhimatay iyo inta xanuunsanaysa intaba aa u ducaysaan ila ilaahay caafiya caafimaad siiyo kuwii dhintana in ilaahay naxariista ishana ka waraabi yacnii dee waa wax aad iyo aad u muhiima marka dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa maanta abwaankii aan wiiggii hore u fadhinay aan lacagta u ururinaynay ee aanu idin lahayn ummadda soomaaliya mar walba aad joogtaanba blease ambliis soo caawiya ayaa mataqaanaay shalay toole go-ay shalay bu go-ay idile bay la tahay xalitoole meelaa galabti shalay hada waxaa la iskaashay
شالي ها مركا ان ده كلي بقى ان كلي بقى ما نبود دمان لهايو ما ننتي سي شالي بهيت ساعدي سي شالي بهيت كمان وفنا ان كمان اختلفت معاني صح؟ مركا ان الهي هون حارس طبعا لان هاي انت كسو عاوسينا او صدرتينا الهي مال خير قبتها يدين قليو ام كان ماشي هادو تمام متغنى عامو تمام سبهاني هاي اما دايما لقول لي هاي اما فاهم لي سو عمو بهاني هاي انت ويدن كفر دي اي مكانه مد بان دياسفية ايد لي غير يعني صح غارك الله قالي ما شاء الله تبارك الله إلي أنا أقول لها باتري إن اسكو مسكاه يسكو قلبنا إلهي وإن غارك الله قالي إن يعني قفكم مركو دنتو دنتين بالعين هذا كرتوني لكن واحد عامسين هاي أبوان أفقري مو دمانين حرس جنا الله كورا بقبر الله واسعيه إن حق إلهي لما أقولي كر لما ما شاء نبعتي الله كر ساعة ما نتو ربي وقتل قالي قف الباب ما نتو حب يبي على شو يدي كوها إن صورة الجوع أبوه إلهي مرتبطه ومريه وقتل قالي أيوة لكن مرة محمد كان الله يمر واه دماني وحوليان ان عصي بدلنا قلت كل شيء اللي يمات وندري يعني يضد بدلنا دي يجا يغال سنه يجا سي من طبعا مسكل سن ان عن السنه قف قصه الهي درتي لغولها يمات قانا قف قصه انه يعني وحي لغولها ادو عما شرتي ادو قف وحبيبات وكت السنه انه عافيه وحي قف قصه وعافيني اماد وحي لغولها هذي شرتو ما وابن الله مكان لا كيف هذيك كلنا دي عوقف في الشارع تصير هاي درتي لو حقيقية والله ربي حيا هويا إن بدن واه أو بدن أو بدن بأبوان كاسي عن مسني إنديا لقيه تبيها لقيه دور من تحت إذا عاويه القيس تحت إذا لقوا عاويه دي ضد بدن أوي شفتي أنا كور هينين لكن ما أنت الله ونحرس الله ونحرس الله ونحرس كسوقرية صدقت نسيت إذا ما بناني الموتشي ولا هو حسن ودري قفك وحسن صيني يعني صدقت ومدادي لهي سلوكتين marka waxaan codsanayaa walaal caruur badan buu ka tegay waxa maanta ugu walwal badan ee ugu murugaysan ee ugu weyn ee geerida matqana xaqi rabbi ba soo degay ilaahay awood sanal waxa ka weyn ee maanta murugo badan ku haysta walaalaha jiirka ala ee damqanaya ee naxariista iyo damqashada ku jirto in yar u dhalay ayaa liibiya joogo maga faahista habeen raarna waa la garaaca waxaan life kan caawa kaga faa'iidaysanaya walaalaha halkaa ku jiray arkay ee maqlaya magacayga muuqayga garanaya waxaan idinka codsanayaa $1 ha noqoto in aynu gargaarno waad garan kartaa ilmo yar oo waalidkiisa isagoo kasoo fogeeriyooday marxalad adagna ku jira murugadii aabihii iyo geeridii iyo mtaqaanayay dhibaatada magafa ku hayo yani gargaarinichalkuhaysato waxaan aad u jeclaan lahaa aniga kaltuun safiya iyo walaalihii nagala qayb geli doonaayba in aanu caawino in aanu wixii la ururiyey isaga loogu talagelayay ja looga dhigayay inta la hayo iyo inta la soo ururiyey inta aanu heli doono isku darno $7,500 ayuuna ka ruuxulan yahay ama waalidilayaa wadagtan magafa siduu ogolo ciyaalka soomaaliyeed ee masaakiinta ah in aanu ka caawino oonu macnii waa martabad weyn markaanu isaga kasoo tabasa saarno haddana wixii amaan lagu lahaa ama ehel ama asxaab ama walaal ha noqoto aanu urino halka inta dambe waxaanu sii daynayaa walaashayga u qaaday kartoon sii wada hane runtii idilay aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100% waan la socday inankii uu dhalay inuu magafa haystay oo weliba warwarka ugu weyne haystay qof xanuunsanayo od ogtihiin oo tabaalaysan oo xanuunsanaya ilmihiisii haddana magafa haysto oo maalin walba loo soo mataqaana kayro tagayo oo la leeyahay maalin walba ilmahaagii ayaa dhibaataysan oo ilmahaagii ayaa magafa haysta waa iska fiil garan kartaan waa dareemi kartaan qof walba oo bini'aadam oo ilaahay abuurtay يعني و دريمي كرا حنون كا انتا غالاك و كو هاي قف حنو سانا يو سرير سارن و سيغ تيسي و تبعانا هادنا المهيسي يعني دوات هاي ستو الله هاي ستو لعاق و كو صوفرتانا عان هاي سنين او ذي كرا بو حدو هاي سانا ساقا نفتي سمتاقا نا اكو دوين لاحيتا مركا الدنيا دان وا ايا ما و لسكو ايجي يا ام حي سوا يا غلا ليال ورغدي عيلكي ها حنونكي والدكي هاي وحق قدرنا علماء مرتبطو متيسن محالو قرن ما ادري قال كابو سنكر هذا بميت كيس اللي بوسه شيء وارن هذا انا وفي والد بير ولا وخالد ليال وانا كذا كذا ها مركا ولا ليال وحن لي ما انت ان افكر يا ما انت وورد انت ان سيدا ادر شكت ويا يعني مو دمنن ما تقنا دي سوغان بو انوغه تگو تاريخ بو انوغه تگو اون ييرز اون ييرز اون ييرز اي مده سوماليد اي سي تاغنت هاي waxay noqon doontaa taariikh marka la soo hadlo oo la leeyahay waa gabaygii afkuuriyo waa heesii afkuuriyo waa maxay tahay maaha wax inaga tagay ciyaaraha inaga tagay maaha tima cadaynu imika wala alaanka aynu mataqaanay taariikhdiisi aynu haynaanu si daba haynaa waxa kaliya aynu ku tiigsanaa
وتاريخي أي إن وقتها كان أبواني دي إني مقرن إساي سوماليد أشرفت لها إيه هالنقطة علي سيقول لي هالنقطة متغنى إتي معادة هالنقطة يو نايمت إما كانوا هالكان كمسو ترين كارو إيه إن جيت هجي إيه نقد إنت تاريخي إن وقتها كان أيان ولي أعلان كهذا إنه مضى سوماليد نايل لقلق أي نسيها هي سنايو متغنى إنه كتمرن مركا إن أفكر إنه إن جموت هجينا تاريخي يسيبو متغنى إنه وقت هجي تاسا إنه مر مريسو تاسا إنه كفارنا تاسا إنه هاي سنة أوكيت كينو تال هذا waxaan idin leeyahay mataqaanay abaalkii u guda u digigaxa u naxa bini aadan noqda ilmaha yar ee halkaa lagu haysta ee uu dhalay ee geeridu weliba ku dhacday weliba isaga ma gaf haysta lagu leeyahay aabbahaaba weliba geeri ku dhacday oo dhintay ishii kaliyahaydu eeganayay walaalayaalo waxaan leeyahay aynu isu naxno walaalayaalo waan idin baryayaa aad iyo aad baan idin baryayaa maxay tahay in yacni maanta dee wax barye ka badan oo aan idin soo gudbin karaa ma jirto marka walaalayaalo waanu idin jecelnahay waanu idin jecelnahay waxa kaliya wax laysugu yeeo waxweyaan maalinta la baahan yahay in mataqaanaay in lays caawiyo walaalayaalo in aniga idil in safiya maxay tahay in midna ma qaran in muna kulli ablaa soomaaliyeed oo dhan walaalayaalo waxaanu idin leenahay ragga soomaaliyeed ban weliba aad iyo aad u taagayna walaalo waa wada shaqaysataan jabadiin way buuxaan lacagtiina meelo kale ku shubtaan oo aan mataqaanaay aan manfac lahayn dewaal dalkiina waa naga soo gubteen waana soo eriyeteen silcaya balanbarka iyo dhibaatadan haysata maanta riisinka ugu weyna hadda dana soomaalidu baa ka dambeeyey marka adinkoo saa noo silciyo haddana hana sii silcinina ubadkii naga silcin ubadkii magafar naga qabsanin iyo ubadkii badan nagaga daadanin dana caawiya oo jabadiina waxa ku jira noo soo saar oo nagu caawiya korbakii dhibaataysan iyo kii baahan baan idin leeyahay idil waan kuu sii wareejinaya aad iyo aad baad maastay caqliga maskaxda baan waayin qaali waxaan in badan oo badan oo badan cabdiqani xaaj oktoobar ma soo qaban doonaa hadarko isaga mahad gaar iyo mas-uuliyad sare hayey maasha allah isagii walaalo badan waxaan mataqaanayay kartoona waa saaad sheegtay inta badan waxaynu maanta xooga saarinaa ilmaha yaree ku jira xero adag oo magafe oo yacni dhib badan oo keligii maahine ubad yarar oo soomaaliyeed oo fara badan oo fara badan u bixi dalka oo dhani inta la yidhi yurub baa tegiyo mataqaana waxbaa samayn sida imakeyna kayarin afgurin.